kusoo dhawow shabakada sirta media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waa galabnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 15 bisha May sanadka 2020. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakada sirta media. Warar goor dhow soo gaaray shabakada Sirta Media ayaa sheegaya in diyaarad qaas ah dalka Turkiga ay ka soo qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo labada guddoon ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Safarka ayaa maalmihii dambe la hadalhay iyo in ay hal diyaarad ku soo ambabaxayaan mas-uuliyiinta. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugnaa dalka Turkiga tan iyo markii uu adduunka ku faafay caawuqa corona. Waxaa lagu wadaa in dalku uu galo marxalad siyaasadtii ugu adkeed ee soo martay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, iyadoo lagu fadhiyo in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay hortagto madaxa guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yirey. Ilo wareejin lagu kalsoon yahay ayaa shabakada Sirta Media u sheegay in badixil diwaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka labada aqalba aanay rabin muddo kororsi ee hesha fila Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in doorashada ay dhacdo muddadii loogu talagalay. Waxaa gabi ahaanba soo idlaaday waqtigii wacnaa ee kooxda Nabad iyo Nolol. Dhabaan waxaa la arki doonaa amaba la filayaa in ay soo baxaan siyaasiyiin iyo raggii baraha bulshada ku difaaci jiray Farmaajo iyo Khayre ayagoo mucaarad ku ah. Sababta ugu weyn ee mucaarad u noqonayaan ayaa lagu sheegay in dhaqaale dara baahsan ay soo wajahday Farmaajo iyo Khayre, maadaama sida caadada ah marka la joogo marxaladda kala guurka oo ay doorashada soo dhawaata aan cidna lacagi ku aaminaynin madaxda xilka ka degaysa, ayagoo laga cabsi qaba in ay musuqmaasuqaan amaba ay laaluushahaan u bixiyaan si talada dalka ay ugu sii nagaadaan. Waxaadna ku ogaan kartaa in lacag danba aan lagu aaminaynin Farmaajo iyo Khayre. Barnaamijkii baxnaane ee uu daah furay madaxweyne Farmaajo waxaa qarashka maamulaya hay-adaha qaramada midoobe. Mar haddii dhanka dhaqaalaha uu ka soo xirmay Farmaajo iyo Khayre, ma sii jiri karaan kooxaha qaaqlayaasha ee baraha bulshada ka qayliya, ilaan sababta ugu weyn ay u qayliyaan waa guno yar ay ka helaan fila Soomaaliya. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay raggii hoteelada iska jiifay muddada 3 sano iyo barka uu talada dalka hayay Farmaajo. Dhanka dowladda Qatar iyadana waa ay ka soo xirantay Farmaajo, maadaama qof mar ay ku shaqaysteen aysan mar danba soo ceshanayn, ayagoona baadi goob u galaya shaqsi cusub oo aan lagu tuhmaynin khiyaano qaran. Fursadda ugu weyn maanta waxaa haysta madasha xisbiyada qaran, maadaama ay hal madal ku midaysan yihiin, weliba ayagoo garab ka helaya xildhibaano fara badan iyo beesha ay ka dhasheen oo ah tan ugu tunkaweyn Soomaaliya. Farmaajo meelo badan ayaa ka soo xirmay. Beesha caalamku waxay garab taagan tahay mucaaradka iyo dowlad goboleedyada, waxayna in badan ku celceliyeen in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo. Caarada uu Farmaajo ka qaadayna waa tii habeen madow beesha caalamka xarunta xalana lagu duqeeyey. Xitaa qoorqoorkii ay juhdiga iyo dhaqaalaha badan ku bixiyeen wuxuu maanta la safan yahay mucaaradka, wuxuuna wasiiro ka dhigtay raggii Farmaajo aadka ugu kacsanaa. Xalka Farmaajo waa alow sahal. Xitaa waxaa macquul ah in dib dambe uusan Soomaaliya xil sare ka qaban qof ka dhashay beesha Farmaajo, maadaama laba jeer ay dalku u horseedeen dagaalo sokeeye. Siyaad Bare wuxuu yimid Soomaaliya oo midaysan, wuxuuna ka tagay Soomaaliya u kala baxday waqooyi iyo koonfur, waana dhibaato asaga keenay. Farmaajana wuxuu yimid Soomaaliya oo dib u soo kabanaysa oo haykal dowladnimo leh, haddana wuxuu ka tagay rabaa Soomaaliya oo dagaalo sokeeye ay ka holcayaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf salka ku haya magacaawida taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Dani ayaa u magacaawi taliyaha ciidamada madaxtooyada Puntland gaashaanle sare Cismaan Cumar Maxamed, halka ku-xigeenna looga dhigay gaashaanle sare Cabdirasaaq Axmed Cali. Hase yeeshee, qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in magacaawista taliyaha madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa aan lagala tashin madaxweyne ku-xigeenka, taas oo ka hor imaanaysa dastuurka iyo xeerarka kale u yaala dowladda Puntland. Degreetada ayaa lagu cadeeyey in magacaawistaasi aysan sharcigu waafaqsaneen, isla markaasna gaashaanle sare Cabdiqani Maxamed Xarbi oo madaxweyne Dani uu xilka ka qaaday uu weli yahay taliye ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada Puntland. Dhanka kale, ilaa 153 qof oo Soomaali qurba jooga oo Muqdisho u jooga howlo shaqo ayaa shalay galab loo daadguriyey dalalka ay dhalashadooda haystaan kadib markii diyaaradda Ethiopian Airlines ay qaaday. Qurba joogtan ayaa isugu jira kuwa xafiisyada dowladda la taliyaalka, xildhibaane iyo mas-uuliyiin kale. Waxa ayna haystaan baasaboorada dalalka Yurub, Mareykanka, Ingiriiska iyo weliba Kanada. Xubnaha la daadguriyey ayaa waxaa ka mid ah wasiirka dowlaha arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Khayr oo haysta dhalashada dalka Kanada. Soomaalida qurba joogta ayaa muddo 14 maalmood ah karantiin la marin doonaa amaba laga dalban doonaa inay iskarantiilaan marka ay ku laabtaan dalalkoodii. Safaaradaha reer galbeedka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa muddo diyaarinaya sidii dadkani loogu heli lahaa qaab loogu saara dalka Soomaaliya, waxaana xiriiro la soo sameeyey safaaradaha. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, madaxdii Soomaaliya haddii dowladahooda ay daadguraysay yaa u maqan dadkii ay madaxdu u ahaayeen, shaqooyinkii ay qaranku u ahaayeen yaa buuxin doona? Qurba joog dhinac Soomaali ka, dhinacna ajnabi ka, haddii Soomaaliya cudurka corona uu ku sii bato, talow ra'iisul wasaare Khayre dowladda Norway ma wadan doontaa maadaama uu yahay muwaadin u dhashay dalka Norway? Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rugaal celisa. Sirta Media.
sirta media. xisbiga hameela qaran ayaa shaaca ka qaaday in dawladda Soomaaliya aysan weli bixin lacagtii ay ku amartay maxkamadda sare ee dalka kadib markii ay kaga guuleysteen kiiska xayiraadii socdaal ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed loogu diiday inuu ku aado magaalada Kismaayo. Sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga hameela qaran oo ay soo xigatay mid ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dawladda federaalka aysan weli soo wareejinin lacagtii lagu xukumay, taasoo cadadkeeda uu dhan yahay 34,000 oo doolarka Mareykanka. Maxkamadda sare ee dalka ayaa 8 bishii Abriil soo saartay natiijada dacwadda xisbiga hameela qaran oo ay ka gudbiyeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, waxaana natiijada ay ku koobneyd 2 qodob oo kala ah in ay khalad ahayd go'aanka lagu hor istaagay safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, loona baahan yahay in si degdeg ah raaligelin ay ugu bixiso hay-adda duulista, iyo in hay-adda ay bixiso qarashkii ay galeen mas-uuliyiinta safarka u socday, kaasoo ka yimid hoteelo la kireeyey, gaadiid iyo duulimaadka oo qarashka ku baxay, isla markaana iyagoo aan safrin ay waajib ku noqotay in laga qaado. Baaxadda warbaahinta oo xiriir la sameysay dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan helin wax jawaab ah oo ku saabsan sababta u bixin la'aday lacagta lagu xukumay. Dhanka kale, taliska booliska Soomaaliyeed oo ka hadlay dagaalkii xali ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in askar loo xiray isku dhacii degmada Hodan ku dhexmaray ciidamada kala tirsanaa booliska iyo militariga Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in isku dhacaasi uu ka dhashay ciidamo si qaldan u weeraray ciidamo kale oo ku sugnaa bar control oo lagu ogaa, balse si gaar ah uma uusan xarbaabin ciidamada wax soo weerar ku eeyihiin. dhacdadaasi waxay ahayd ciidan lagu ogaa bar control iyo ciidan kale oo kasoo baxay xeradii lagu ogaa ayaa si qaldan oo isfaham darro ah isugu dhacay. Meeshan waxaa ka dhalatay tacshiirad sababtii khasaare, dhimasho iyo dhaawac leh, ayuu yiri afhayeenka booliska Soomaaliyeed. Afhayeenka ayaa sheegay in isaga oo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu raaligelin buuxda ka siinayay shaqaaqadii xalay qoysaskii lagu dul dagaalamay. waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo, uguna taxsiiyey dadkii wax ku noqday tacshiiradii xalay, in aan raaligelin dul dhigo dadkii ka agdhawaasoonka uu xalay dagaalkaasi ka dhacay, in aysan ahayn wax munaasaba kuna habooneyn dhigaha ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan xilligani. waxaan ummadda u ballanqaadaynaa in askartii ku lug lahayd tacshiiradaasi la hor keeni doona cadaaladda sida ay qabtay shuruucda dalka Soomaaliyeed. waxaana digniin u dirayaa ciidamada ka tirsan dowladda in aan la aqbali doonin isku dhac dambe oo ciidan, ciddii dambe ee ku lug yeelatana sharciga ayaan waafajin doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. sidoo kale waxa uu sheegay in ay ballanqaadayaan in isku dhacyada ciidamada dowladda ku dhexmara magaalada Muqdisho ay wax weyn ka qaban doonaan, isla markaana ay ku dadaalayaan in mar dambe aysan u soo laabantii xalay oo kale. dagaalkii xalay dhexmaray labada ciidan waxaa ku dhintay askar iyo sarkaal lagu magacaabi jiray Daahir Sheekh Axmed oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad, waxaana la sheegay in uu ka mid ahaa saraakiil halkaasi u tagtay in ay kala dhex galaan labada ciidan ee dirirta u dhexaysay. dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed. madaxweynaha ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu u magacaabay garyaqaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka. xilkan ayaa waxaa laga qaaday garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo soo haytan bishii July sanadii 2018. sidoo kale, madaxweynaha ayaa garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. xilkan ayaa waxaa laga qaaday garyaqaan Abshir Cumar Cabdullaahi. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku adkeeyay guddoomiyaasha uu magacaabay in ay dhowraan sareenta sharciga si siman ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. magacaabista madaxweynaha ayaa timid iyadoo oo dhowaan uu jiray khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed, kaas oo keenay in Baashi xilka uu ka qaado Muuse inkastoo Muuse uu ku gacan seeray. si kastaba, waxaa hadda muuqata in loolankii labada guddoomiye uu ku adkaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed. guud ahaan, inta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
حقي بريبا وحي سوكر ديا وحجرار لذا سيرتا